halkan oo aad deegaanka gaacid ee gobolka Sanaag oo aad deegaan dalxiiseed ayaa waxa lagu casumay xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee dhowaan natiijadooda ay shaaciyeen komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Waxana halkan casumaddaasi xildhibaanadaasi ugu fidiyay xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Sanaag. Munaasabadda casumadda oo lagu qabtay deegaankan ayaa waxa ka soo qayb galay sidoo kale madax dhaqameed, wax garad dhalinyaro, haween iyo dadweynaha deegaanka. Ugu horreyna waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waayeelka wax garadka, madax dhaqameedka iyo odayaasha deegaanka, kuwaasi oo soo dhaweeyey xildhibaanadaasi isla markaasina halkaasi kula sii dardaarmay. Waxaan leeyahay xildhibaanada, wakiilada, dalkiinii, dadkiinii, gaacid, idinkoo isku mid ah baa joogtaan. Waxaanu leenahay way idinku soo dhaweynaynaa. Wakiilada oo isku duuban oo hadhowto aanu ka filayno ay saa isugu duubnaan doonaan, baan maanta halka kan aad iyo aad soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waa noo guul maanta xildhibaanadii gobolka Sanaag ka soo baxay ee golaha baarlamaanka oo isku duuban oo dhammaantood halka wada fadhiya, guul baanu leenahay. Waa guul u soo hayatay gobolka Sanaag baanu leenahay. Waxa halka ay ka turjumaysaa in halka ay tawfiiq iyo isku duubnaan iyo dad midaysan ay yihiin nimankaas. Soo dhowaadaanu leenahay, idina u aragtaan dalkii iyo dadkii. Maadaama deegaamadii maanta saa isugu duuban tihiin, waxaanu idinku ducaynaynaa kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda in Ilaahay idinka dhigo. Dhowaada baanu leenahay. Waxaan leeyahay sida ay isugu duuban tihiin inay isugu duubnaataan ilaa iyo inta aa meel kale ku tegaysaan, sidaasaanu idinku boorinaynaa. Asalaamu ka soo jeedo xildhibaan Khadar Cali Xakiin inaanu halkan ku casuunno, ku maamuusno, ku sharafno xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Sanaag. Reerku wuxuu leeyahay degaan ballaaran buu leeyahay, laakiin halkan waxaanu ku doornay. Halkani waa khasnadii reerka. Waxaanu ku soo casuunnaa cidda aanu jecelnahay. Gobolka saa u quruxda badan iyo deegaanka saa u quruxda badan, waxyaabaha la hadhay waxaa ka mid ah wadooyinka. Runtii inaad kula xisaabtantaan cidda ay khusayso, wixii ayna miisaaniyadda qaranka xaq ugu leenahay aad gobolkeenna usoo dhicisaan, horena dardaaranka waa laydin siiyey. Ninkoo isku duuban waa inaad yeelataan xafiis midaysan oo xildhibaanada gobolka Sanaaga oo caasimadda ku yaalla, oo degmo kasta oo ka mid a meelihii laydinka soo doortay ku yaalla, oo baahiyaha iyo dhibaatooyinka jira ay dadku soo gaadhayaan laydinku soo ururiyo. Anigu anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Cergaabo, annaguna waa midaysannahay. Waxaan u shaqayn doonaa degmada Cergaabo iyagaan kaga wakiilahay afka aan ku hadlayo. Kuwa baarlamaankana waa wada shaqayn doonaa. Horumarka Sanaagna wuxuu ka bilaabmayaa sida ay xildhibaanada golaha baarlamaanku u midaysan yihiin. Waxaatiin ragga qoyaxna, waxaatiin raggii hormuudka u ahaa maanta guud ahaan Soomaaliland oo dhan. Waxaanu idinka rajaynaynaa, Soomaaliland waa la kala qoqobay, gebi ahaan galbeed bay aaday. Maantana idinku xaqii reer Soomaaliland, gaar ahaan reer Sanaag, inaad soo dhicisaan 12 xildhibaan baan idinka rajaynaya. Xisbiyo kala duwan baa ka soo baxdeen, xisbi waliba xeer gaar uu leeyahay. Idinka hal xeer baa idinka dhexeeya, annagana inoo dhexeeya waa xeerka reer Sanaag. Sanaag mid ah oo aa majaraa u qabataan mustaqbalkeeda siyaasadeed, mustaqbalkeeda dhaqaale iyo mustaqbalkeeda horumarba. U dooranay sidii raggii horeba sheegay inay qarankana wax u qabtaan, oo halka kaga beegan ay wax uga qabtaan gobol Sanaagna ay wax u qabtaan. Golaha wakiilada ee laga doortay gobolka, aqoonta aan u qabo iyo aragtida ii muuqata ee aan ku arko ama u muuqata ama habsami u socodkooda waa xulkii xalkii maaha, waa xulkii Sanaag. Waxa weeye wax laydi odhan doonaa yaa isku soo kiin daray. Waxa idinka horreeyey runta marka laga hadlo golaha wakiilada iyo guurtidaba reer Sanaag cidda ugu jirta ma ahayn cid ka soo baxday waajibkii la faray. Waxaanu rabnaa oo laydikula dardaarmayaa inaa waajibkiina ka soo baxdaan. Keliya u mahad celinaya sida sharafta leh ee deegaankana loogu soo dhaweeyey ee qiimaha iyo qaayaha leh ayaan ka mahad celinayaa. Waddadii Tabca waa aragteen, qorshaha ku darsan xildhibaano waddada Tabca waa aragteen, halkaas soo marteen. Rafka halka inanta ku umusha ama fool qaada, bartaasaan rabrabka ka qaadnaa oo halkaasaa lagala baxaa. Inaa qorshaha u horeeya marka halkaa ku noqotaan
baanu idinka rabnaa inaan nala dhaqaajisaan geestooda waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee halkan lagu casumay waxana ay sheegeen in wixii dhinacooda ay dadaali doonaan iyagoo iska kaashanaya horumarka gobolka Sanaag taas waa ka hawlgelaya ballankayga tahay in wadada aan hagaajiyo hareed ka soo dhacaysa ilaa imanaysa een gaacid imanaysa wadada waa ka hawlgelayna awoodayadan saaraya idinkuna waxaad ku talagalaysaan inaad shaqaalaha iyo naftaba u hurtaan amniga haddii aynu gacmaha iska qabsanno inta kalena waa keenaynaa waan helaynaa waxaa loo baahan yahay xildhibaanadeeda oo keliya inaan lana oran gobolkii horumarkiisii keena laakiin waxaa loo baahan yahay cuqaasha iyo dadkuba inay nagala shaqeeyaan waxa weeye horta dardaaranka waanu qaadanaa insha allah laakiin waxa ogaataan dowladahan isaga keen dambeeyey markay bulshada furfurayaan meesha keliya ka furfuraan waa madax dhaqameedka baanada keliya ee dadka loo isticmaalaa waa madax dhaqameedka marka annagu waan sadkaynaynaa yaan idinku baanad ha noqonina annaguna haddii la yidhaaho hadalkaygu isku duubnaanaya 12 xildhibaan waxaan ku ballan qaadnay inaanu gobolkan ku soo noqnoqonayno aanan ka maqnaanayn waxaanu ku ballan qaadnay inaan xafiis ka furanayno aanu si joogto ah dadka xiriir ula yeelano haddii la yidhaaho waxaan ballan qaadanaa inaan ka shaqayno oo aan ku shaqeeyo oo la shaqeeyo xildhibaan Khadar iyo maxaa xildhibaanada kale ee gobolka ka soo jeedaba tan iyo meelaha kale ee gobolka ka tirsan baahiyaadka ay leeyihiin annagoo priority kala siinayna keeba ugu muhiimsan hadday waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay hadii ay wada tahayba aad iyo aad iyo aad baan intaas ugu hawlaynaa maxaa liya marka waxaan ku talin lahaa waxaa jira wadamo badan oo hadda waddankeenna dalxiis iyo shaqaba u yimaada hay'ad badan baa inala degan haddaynu wadada hagaajisan lahayn waxay noqon lahayd goob dalxiis oo indhaha dadkana soo jiidata soo noqdo runtii waa meel mudan inaan la suqayaraysan gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ah xildhibaanka fidiye casumaadda deegaankan xildhibaanada loogu sameeyey waxaana uu sidoo kale sheegay inuu geestiisa diyaar u yahay wixii waxqabada ee guud ahaan bulshada gobolka Sanaag loo qabanayo baarlamaanka madaxweyne wax faragelin aha ku samay fursad sii baarlamaanka 28 xildhibaan soo baxay fursad sii wax haba yaraatee laaluusha hawla iman wax haba yaraatee corruption hawla iman wax haba yaraatee faragelin aad ku samaysaa madaxweyne jiri 28 sidaa fursadda ugu siisay waxaad u daysaa ciday inay doortaan ciddii hogaamin lahayd haddii aad hujuub ku samayso haddii aad ku jibaarto haddii aad ku khasabto cid aanay doonayn doonistooda hore ahayd inay doortaan taasi waxay wax weyn u dhimaysaa waxqabadka baarlamaanka la doortay 28-ka ma ilaawi karo inaan u mahadnaqo dad badan oo iska garab taagay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Saab TV Ergabo.